waxa maanta si rasmi ah gudaha xarunta hay'adda ka hortaga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland si rasmi ah looga dhagax dhigay isma cusub oo yeelan doonta hay'adda ka hortaga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka waxaana dhagax dhigaasi ka soo qayb galay masuuliyiinta hay'addaasi iyo sidoo kale shirkadda hirgelinaysa dhismaha loo dhisaayo hay'adda ka hortaga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka ugu horeyntiina waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda ka hortaga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Faisal Cali Sheekh oo ka warbixiyay dhismahani isagoona sidoo kale gudoomiyuhu ka warramay wax qabadada ay maalmihii ugu dambeeyay hay'addaasi ku talaabsatay runtii farxad weyn bay noo tahay maanta in aynu ka soo qayb galo oo aanu dhagax dhigno dhismihii xarunta Netford hay'addu diyaar garowga afooyinka kaydka raashinka qaranka oo runtii aanu ugu tala galay maadaama ay xafiisyada hay'addu ay aad u kooban yihiin aanu ugu tala galay in ay dhammaan shaqaalahu iyo madaxduba ay hesho xafiisyo ku filan oo lagu shaqeyn karo intii aanu joognay baa runtii aanu halkan soo guuray culays fara badan oo dhinaca shaqada abaa runtii ayaa jiray oo hay'addu runtii ay gacanta ku hayso waxaanu rajaynaynaa insha Allahu kariim in ilaahay noo fududeeyo hawshaas anaanu doonayno inay meeshani noqoto mid magaca ay leedahay ka jawaabi karta mustaqbalka hadii ilaahay qadaro sidoo kale iminka waxaanu ku jirnaa oo gurmadkeedii gudida heer qaran ee madaxweynuhu wuxuu ku hoggaaminayo iyo hay'adda iyo dhamaan hay'adaha dawliga oo dhimay ku jiraan sidii dadkaas gurmad loogu gelin lahaa dhibaatada biyo-la'aanta khaasatan ay ka jirto waxaan u diray in oo shalay qaybsamay kuntan booydood koonfurta sool sidoo kale waxaa halkaasii hadalka kooban ka soo jeediyay gudoomiye ku xigeenka hay'adda ka hortaga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo markii aanu u gudbinay in halkan ay xarun u baahan tahay markiiba amray in miisaaniyadda lagu daro taasina waxay muujinaysaa madaxweynuhu ihtimaamka uu siinayo hay'adda u diyaar garowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka shirkadda dhismahan hirgelinaysa magaca Career Construction Company halka waxaan mahad ballaarin soo jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland gudida qandaraasyada qaranka wasaaradda hawlaha guud oo la'aanteed dhismahani runtii suurtagaleen oo ah wasaaradda qaabilsan nashqadeynta iyo qiimeynta wixii qaranka loo dhisayo xariirka wasaarista RTV Hargeysa.